اسكري انا نقول انا وحو ياهي ام بوليس هين ميليتري ميليتري كوف غدود انا كاميد هين قياس انا كان قياسين ميل لاك انا نقولين ايا غولها وارديسا مانتا فرها او جيرا xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo mid ka mid ah kala fadhiyadoodii caadiga ahaa maanta ku yeeshay xarunta sida kumeel gaarka ah ay ugu shiraan ee filaha Hargeysa isla markaana garwadeen ay ka ahayd gudoomiyaha ku xigeenka koobaad ee golaha shacabka Saadi Yasiin Haaji Samatar fadhiga golaha shacabka ee xildhibaanada ayaa lagu qaybiyay wax ka bedelka xeer hoosaadka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya kaasoo ilaama soo jiitamay baarlamaankii 10aad ee golaha shacabka iyadoo haatan xildhibaanada golaha shacabka xeer hoosaadka loo qaybiyay wax ka bedel lagu sameeyay nuqullo ka mid ah xeer hoosaadkaasi xildhibaan Cabdi Samad oo ah gudoomiyaha gudiga xeer hoosaadka golaha shacabka ee baarlamaanka oo si kooban uga xog waramay wax ka bedelka ay ku sameeyeen nuqullada qayb ka mid ah xeer hoosaadka u degsan golaha shacabka arrinta koowaad hindu sharciyeed laga hor akhriyo golaha doodu waa in ay ku koobnaataa mabaadiida guud iyo ujeedada hindu sharciyeedka dhinaca soo jeedinaya hindisa sharciyeedka waxaa loo ogolaanayaa inuu bixiyo faahfaahin dheeri ah oo qeexaya qodobada hindi sharciyeedkaasi si waafaqsan qodobka labaad faqradii saddexaad ee dastuurka meelgaarka ah wax ka bedel laguma samayn karo akhrinta koowaad. Intaasi kadib qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo si adag uga hadlay nuqullada wax ka bedelka lagu sameeyay xeer hoosaadka iyagoo qaybtood ay tilmaameen in baarlamaanka ay cabsi badan ka jirto marka loo eego dhanka ammaanka taas oo ay sheegeen in cabsi badan ay ku abuureyso ciidan aqoona la keenay meesha qof iyo qaarin ma jirto meel laga yaqaan meel laga keenay ma naqaan amnigeena khatar ku yihiin istaafkaani ila socday hadduu ceelgaabta ku saaro iskiri aanan aqoon aniga wuxuu yahay aan booliis ahayn military koof gudud aanan ka mid ahayn qiyaas anagaan qiyaaseyno meel laga keenay aanan aqoonin ayaa golaha wardiyihiisa maanta faraha ugu jira irida hore golaha markii laga soo galay waxaa taagan ciidan aanan aqoon xasaanad xildhibaanka aan akhrin karin ID kaarka xildhibaanka uu wata aan akhrin karin akhrinta koowaad labaad iyo saddexaad hindi sharciyeed maaha waa xeerkiina waynu isku dhaqaynay soo akhrista wax ku soo dara weliba qof walba xildhibaan kasta ha soo qoro wuxuu ku soo darayo marka maxaamele wax ku darayo kiina la qaadaa fikirkiina lagu soo daraa waxaani kitaab qur-aana maaha waa waxay samaysteen ay ku heshiiyeen xildhibaanadii inigu horreeya tobnaad kii sagaalaad waa wax saa isku daba socda berina haddii ilaahay yidhaha baarlamaanka 20aad uu samaysan doono marka walaalayaal maadaama wax badan inoo yaallaan oo miisaaniyaddii waxa ka hadheed ogtihiin doodeeduna ay dheeraan doonto yaa laynooga dhigin laba cisho markay ka soo hadho miisaaniyadda in laynu yidhaahdo dalkiiba dib u dhacaya dadajiya waxaan soo jeedinayaa in guddo u diyaar garoobo guddigu inaanu qodob qodob uga doodo oo sidii marmarka qaarkood dhici jirtay inta xildhibaanka la yidhaahdo iska hadal ee xildhibaano badan iska daba yimaadaan hadhow la asixiyo ama meesha la keeno wax wixii nuxurka ahaa ee la doonayay in lagu hagaajiyo habdhaqanka iyo golaha shaqadiisa aan la fikirin marka waa in guddigu u diyaar garoobaa inuu qodob qodob uga heshiino hal qodob laga doodo waqtiga ay doontaha qaadato Cabdiqaadir Maxamed CBA TV Muqdisho.